in dadkan soo dhaweynaya ahmed yaasin sheekada ayaanle waxaan leeyahay war bal hubsado waxaad ku soo dhaweynaysaan baad noo sheegaysaan nin xisbiga kulmiya oo dabada ka wato cod la doonaya awgenin loo keensaday haddana aad u sacabatuntaan dan waxaan u arkaa in damiirkiini uga dhintay waa hor u dhintay damiirkii shacabka reer awdal reer awdal waxay yaqaanaan soo dhaweyn sacabatun mushxarad iyo waxaana loo dirsan ee laakiin ma yaqaanaan inay dantooda guud ay ka tashadaan axmed yaasin sheekcali ayaana dantiisa u socdaa ee dan guud uma socdo ayaan anugu aaminsanahay.